السلام عليكم أصحابتا دولة إيران أي جوردو شاعسي إن هجاميها عصب loo doortay wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore Ayatollah Ali Khamenei wiilkiisa waa wiilka labaad ee ugu weyn wiilashiisa waxaana la yiraahdaa Mujtaba waa 56 jeer golaha quburada ee 88 ee doorta sida sharciga hogaamiyaha Iran waxay yiraahdeen ma doonayno magacii hogaamiyaheenii hore inuu meesha ka baxo macnaheedu waxay leeyihiin inuu magacaasi Khamenei sii jira ayaan rabnaa sidaas darteed wiilkiisa Mujtaba ay waxay u doorteen hogaamiyaha sare ee wadanka Iran ilaa iyo 9 maalmood oo dagaalka socday markii 28 bishii hore Israa'iil duqeyn ay ku dishay hogaamiyihii wadankaas Ayatollah Ali Khamenei waxa sii maamulayay golo ku meel gaar ah oo ilaa iyo 3 xubnooda laakiin hadda wadanka hogaamiye ayuu yeeshay walina dagaalka waa ay sii wadaan Iran iyo Mareykanku waxay ku hanjabeen in hogaamiyaha la doorto uusan sii waari doonin oo isla markiiba ay bartilmaameeysan doonaan oo ay dili doonaan Trump waaba ka yiri aniga halayga qayb galiye doorashada hogaamiyaha wadankaasi laakiin wasiirka arrimaha dibadda arrintaas waa ku gacan saaray sida muuqaalkii hore aan idinku sheegay Trump nasdaantiisu waxa uu leeyahay haddii aan laga qayb galin doorashadiisa ma sii waari doono marka waan arki doonaa kulay tii alle waa meesheeda laakiin iyaguna hanjabaadaasi ayay wadaan dhinaca kale Mareykanku waxa uu hadda goordhow shaaceeyay in askari toddobaad oo kamid ah ciidamada Mareykanka oo dhaawac uu soo gaaray uu dhaawaciisi u geeriyooday hadda marka 7 askari ayay noqonayaan askarta Mareykanku ilaa hadda ay sheegeen in duqeyntii Mareykanku ama ciidamadiisa loogu geystay Kuwait iyo waliba Sacuudiga inay u kala geeriyoodeen laakiin Iran waxay leedahay tiradu intaas waa ay ka badan tahay shacabka Mareykanka ayaa laga qarinaya laakiin askar fara badan oo dhaawac halis ah soo gaaray ayaa jira oo hadda la daweynayo marka waa laga yaabaa in kuwa kalena ay dhaawacooda ay u geeriyoodaan laakiin Iran hadda hogaamiyahoodii waa ay doorteen mana isdhiibayna ay yiraahdeen dagaalka waan sii wadaynaa 2 jeer ayaa nala gaado wada xaajood bayna inta nala ku mashquulay weerar nala ku soo qaaday laakiin markan waxay sheegeen inay isdifaaci doonaan haddana hogaamiyahooda waa ay doorteen waxyaabaha kale ee soo kordhabal waa idila soo socodsiin doonaa aad iyo aad u mahadsantiin